munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen 164 arday oo dhameystay waxbarashada digriiga koowaad ee kala duwan oo ay bixiso jaamacadda New Generation ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda Ethiopia, mas-uuliyiin siyaasiyiin, maamulka jaamacadda New Generation iyo ardayda ka qalin jabisay jaamacadda New Generation. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlayay guddoomiyaha jaamacadda New Generation kambaskeeda Hargeysa, Mustafa Al-Khaliili, iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda New Generation kambaskeeda Atisababa Dr. Matthew Gachile. Waxaanay ku dheeraadeen qiimaha ay aqoonta iyo waxbarashadu leedahay, sidoo kalena waxa uu ka hadlay Al-Khaliili marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda New Generation. waxay caan ku tahay inay bixiso wax ka tabi kara baahiyaadka aasaasiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaaradda ay ku noolahay Afrika. afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo ku hadlayay magaca ardayda ka qalin jabisay jaamacadda New Generation ayaa u mahadnaqay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda New Generation sidii wanaagsaneed ay wax u soo bareen muddadii ay ardayda ahaayeen. agaasimaha guud ee arrimaha dibadda Ethiopia Dr. Solomon Ababe ayaa hambalyeeyay ardayda ka qalin jabisay, isagoo sidoo kalena ku ammaanay dowladda Soomaaliland inay ku tallaabsatay horumar ballaaran. guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiya Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Ucid Jamaal Cali Xuseen, iyo weliba musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ayaa hambalyeeyay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda New Generation, iyagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay jaamacaduhu sameeyaan xafiisyo shaqo abuuriseed oo ka caawiya ardayda inta ay wax dhiganayaan in geesta kalena shaqo ka helaan. wasiirada wasaaradaha qorsheynta, arrimaha dibadda iyo waxbarashada ayaa hambalyeeyay ardayda qalin jabisay, iyagoo oo sheegay in cilmigu yahay waddada keliya ee horumar lagu gaadho iyo isku filaasho waara. xafladan maanta joogno waxa weeye waa xaflad waxbarasho ama cilmi, waana sheyga keliyaata ee noloshuna ku bedeli karno. aad ugu mahadnaqo madaxdan inooga timid Ethiopia ee uu hormuud ka yahay Ambassador Solomon, waa markii labaad inoo yimaado, waa dadka aan cilaaqaadka ballaadhan la leenahay haddaan Soomaaliland nahay, aad iyo aad isugu xil saara horumarinta Soomaaliland, kana mudan kana ah wadahadalka laba wadan u dhexeeya xagga dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadgelyada. madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa ardayda kula dardaarmay in ay qarankooda u shaqeeyaan oo halkii waalidiintood soo gaarsiiyeen Soomaaliland meel ka sarreysiyo gaarsiiyaan una samraan qaranka. waxaad ogaataan inaad qaranka u soo baxdeen oo laydinka rabo inaad hedelkiin qaranka idin geliyey, waa qabanqadihii aabayaashiin ay Soomaaliland kusoo dhiseen ee aabayaashiin soo dhiseen kuwa inay tubta toosan ku dhigaan oo inta hadday dhismaha bain kusoo darayay dhammaystiraan laydinka rabo waa idinka. gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faisal Cali Sheekh oo ahaa ardaygii ugu sarreeyey jaamacadaha New Generation kambasyadeeda Hargeysa iyo Ethiopia. geesta kale waxaa dareenkooda iyaguna cabiray qaar ka mid a ardayda qalin jabisay. farxaddii, damaashaadkii, dabaaldegii, graduationkii ardayda New Generation oo runtii ka mid a jaamacadaha Soomaaliland, waxaan ku qalin jabinay runtii arday badan oo wax badan runtii aad odhan karto. anagu dee dad mas-uuliyiina baan nahay, marka horena wax bartay, bilow nooma ahayn halkani. marka hore waxaan ka salaamayaa runtii ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii iyo macallimiintii iyo brofesoradii jaamacadda New Generation. muddo afar sannadood aan ku jiray runtii dadaalkii badnaa u galeen qalin jabintan, maanta aan aad ugu faraxsanahay aan ka qalin jabinay qaybta boodka sayniska oo runtii ah fiilki aan walba aan ku jiray ahaa siyaasadda iyo inaan caalamka kala soconno. farxad weyn bay tahay inaan maanta halkaas soo istaago. waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa hooyadii macaan, waxaan mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiintii, Faisal Cali Sheekh oo ahaa klaaskayga kula guuleystay honorka jaamacadda. waxaan aad ugu faraxsanahay maalintan qiimaha badan
ee aan maanta ku suganahay oo aanan cabiri karin farxad iyo dareenka naftaydu dhexda baalanaysa maanta. Waxaan baranay political science intii siyaasadda marka la yidhaahdo wanaag de waxaa laga doonayaa waxaan soo baranay dalka aan ka qayb qaadano.